salaadka waxaan isugu nimi saxaafadkay uu daaran yahay. Waxaad arkayseen shalay social mediana la dhigayey lacag $1 million ah oo ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhacday xeebaha badda cas ee Soomaaliya oo dhan, laakiin ay ugu deeqday si gaara maamulka Puntland, maamulka Soomaaliland. Puntland ma diidana in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaanu diidanahay una aragnaa lacagta halka miyana ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddu ay hormuud ka ahaayeen dowladda federaalka inay ahayd inaan lacag la bixin ee loo dhiibo hay-adaha khayriga ah oo dadkaas Soomaaliyeed ugu gargaaro ee dhibaatadu gaadhay. Laakiin Puntland waxay u aragtaa inay lacagtaas tahay lacag kaasha oo farta laga saaray musabbixii iyo maamulkiisa, laguna dhibaateynayo dhibaatada ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Anagoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Puntland, waa cambaaranayna si cad baan u cambaaranna oo adag. Waxay ahayd dadka haddii loo gurmanayo in hay-adaha khayriga loo mariyo ama dowladda federaalka u dhiibto culimmadii Soomaalida ay ugu dhiib jirtay dadka dhibaatadu gaadhay la gaarsiiyo. Laakiin uma aragno hadda inay tahay mid la gaarsiinayo, waxaan u aragnaa mid lagu dhibaateynayo Puntland iyo shacabkeeda. Puntland duufaantu waa ku dhufatay minbareeda ilaa Laasqoray. Waxaa degay 9 duunyood oo u raa reer Puntland. 7 ka mid ah mulkiyadeeda waxay iska lahaa ganacsiga Puntland baa lahayd. Ilaa 4 duunyood ama laashash oo lagu kalmaysto ayaa degay, way duufaantu qarqisay iyo shabakadahoodi iyo waxoodii. Waxaa dumay 19 guri baa dumay, oo Caluula, Bareeda, Baargaad intaba oo ku dhacay oo ku dhumatay iyo Laasqoray intaba u dhaxaysa. Waxaan u aragnaa in dowladda federaalku ay ku biirtay colaadda ka dhexaysa Puntland iyo Soomaaliya, ayna garab siinayso Soomaaliya. Taas ayaan u aragnaa, waana cambaaraynana, si aad baan u cambaaraynana. Waxaan u aragnaa inaanay dhex ka ahayn waxa arrimaha ka taagan Puntland iyo maamulka ahgiisa dhexdooda. Sida wasiirku sheegay, lacagta 1 milyan ah oo shalay ra-iisul wasaaruhu dhiibay, ku-xigeenku dhiibay, ra-iisul wasaaruhu ku-xigeenku markuu dhiibayey wasaaraha ku-xigeenka wuxuu yidhi lacagta ayaan la siyaasadayn. Hadalkaa waxaan u aragnaa fariin aan munaasib ku ahayn xafiis mas-uul Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo dhibaato gaadhay oo aan ka damqanayno dadkii masaakiinta ahaa ee halkaa ku dhibaatoobay, 1 milyan iyo ka badan bay ka istaahilaan dowladda federaalka, laakiin waxaa la rabaa inay gasho gacan mas-uuliyadeed oo dadkaa gaarsiinaysa. Waxaan annagu u aragnaa lacagta kaashka ah ee si toosa loogu dhiibay maamulka madaxda Soomaaliland inay noqon doonto ayna tahay lacag lagu dhibaateynayo shacabka Sool. Waxaad la socotaan in haddeertan shalayna aan sheegnay in Hargeysa iyo Bariga Burco ciidan laga soo gurayo oo loo soo wado in lagu xasuuqo deegaanka Sool. $1 million niman hub gadanaya oo ciidan soo guraya markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku gacanta ka saaro, waxaad garanaysaan in lagu xasuuqayo Soomaaliya. Waxaan ka xunnahay dowladda federaalka shacabka laascaana lagu xasuuqay, lagu xirxiray, lagu laayay weli kama hadlo. Xamar waxaa ka jira ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenno weli wadaniyad tiro badan sheegta. Waxaa jooga guddiyo haweenno iyo saxaafiyiin madax bannaan sheegta. Waxaa jooga kuwo intaas markay hadlayaan bay yiraahdaan ummadda Soomaaliyeed kelmadda Soomaaliyeed ku celceliya. Weli maanu arag hal qof oo shacabka laascaano lagu xasuuqayo war waa dad Soomaaliyeed ka daayay oranaya. Haddii loo quuri waayey dhiigga la daadinayo reer Sool in madaxdii Soomaaliya ay tahay war ka daaya, dadka waa dad Soomaali ee la laynayo, ma istaahilaan in haddana 1 milyan lagu dulbixiyo lagu laayo. Fariintaas waxaan u aragnaa fariin aan wanaagsanayn, waxaan u aragnaa mid dhiila leh, waxaan u qaadanaynaa inay khad cas tahay oo calaamad xun ayaa noo sheegayso. Saasaan u qaadanaynaa. Weli dowladda federaalku shacabka tukareeq laga barakiciyey, kuwa laascaana laga barakiciyey ee qaxootiga ah, hay-ad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ma aragteen, xafiis Soomaaliyeed ama wasiir ha joogo ama ra-iisul wasaare ha joogo ka hadlaya ma aragteen, hooyooyin Soomaaliyeed oo ka hadlaya ma aragteen, saxaafad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ma aragteen, waxaad ogaataan reer Puntland inaad idinku isku tashanaysaan.
cid idiin maqan male waa nasiib darro in maanta meeshii la idinka soo gurman lahaa oo reer puntland ee reer soo loo oran lahaa dadkaa qaxootiga ee ka soo barakacay tukaraq iyo laascaano ee guryahoodiina madaaficii la dhacay ee la xasuuqay waxbaan u wadnaa meeshii la oran lahaa in la yidhaahdo malyan baan weydaarinay oo hargeysaan ka dejinay oo macnaheedu iyo rasaastiina ku soo gada haddana fariintaa fariin faalxumda haddaanahay guddiga amniga puntland waxaan u sheegaynaa shacabka puntland calaamad cas u qaata arrinkaa digniin u qaata cadaawadeedu ku soo socota u qaata waxaan kale u sheegaynaa dowladda federaalka haddiina waxba ummadda tarayn ha isku dilin intaasna waxaa leenahay dowladda federaalka